أولاً السلام عليكم دعوة كلنتو عنا ونكسن هالكاني وميرا شو وهو قد لنت هدية تاعي دابشة دا دوقور إذا صوب وقت الجنة هالكاني فضلاً سبسكرايب سارو قيبت قمل الكنفرو سيدو كليتو وحان سيحش من لكا قعد سنينا إناد موقالكا لايك سارتو فكر كاغنا وحاد كعبير كرتا كومنتيغا وحان فهم قوتكا سيدونا وبسيديدا كريبتو باوا يوكو اللامتكا اه إلا بدان بري سائد كلو وريجينا يددكا قاركودنا إلا عقا كسميان قاركودنا إكو قسارين لعقود إلا هدا بروسس إيو جرتو سيدا آن حكت بقلكي وبقل آنكو هلي كريبتو باوا يوكو اللامتكا اه برامتكو دا وحالو يقانا هايب هذا هو حد اسوي دينسا ومحي هايب وسؤاشا مسكح هذا هاد ارتدان كده حقوه حيسا هايب وبرامج مالقشي والعقت هذا اللي قوله بجبارايو 24 هاوس اما حيلي والبئي اللي قوه قبطو ان العقت هذا اللي قصينايو سؤاشا كليتو اسوي دينسو وحيته هايب سيدي ايو اشقيا شقديسو ونعمة قابكي ايو العقت اصول سارا barnaamijka maalgashiga wax soo saarka sare hayb waa nooc ka mid ah qoshaha bonzi oo ah qiyaana maalgashi oo balan qaadaya dib u soo celin ballaaran oo maalgashi iyadoo la siinayo maalgashayaasha hore lacagta ay maalgashadeen maalgashayaasha cusub barnaamijkani dadka fakta hore markii aan sas u soo dhigay ka faa'iideystay lacagaha ka sameeyay waxaan idin leeyahay hambalyo sidoo kale to dadka kale to maalmo kadib mise barnaamijka een waa laba nooc oo hadii aad siyaasad dheeri lehed waad ka faa'iido lehed lacagna waad ka sameeyay lehed siyaasadaasna waa muqaalkiyan muqaalka ka horay ayaan ku soo bandhigay oo akoonada u kala bedelo lacagta ka faa'iideena lafahaada kala laabo faa'iidada gasho okay muhammad hada tan weeba dhacday oo sidoo kale to lafahaadi faa'iidadaada waad ku celisay ilaa ay hadda process ay kaaga jirtaa okay waxaan idin hayaa xal kale oo lacagaas ugu soo kabsan doontaan iyo website kale oo no risk ah oo lacagaha boqolkiiba boqol safe ku noqon doonaan aad lacagaha ka heli doontid oo noocaan aan ahayn oo aad ka shaqeysan kartid ilaa iyo 10 sano hadda soo socoto sidoo kale dadka ka faa'iiday ee lacagaha ka qabsaday ka safe gareystay sembri hadda waan kula talinayaa mar walba aad ganacsi galeysid ama aad u baahan tahay inaad online ka lacag ka sameysid lacag baro inaad lacag safe gareysatid safe gareyska waa nooce lacag marka aad gashatid halka ama aad lacag ka heshid lacagtaad ka heshid faa'iidada kala bar safe gareyso oo keyd ka dhigo kala barna ku gal suuqa waa sirta ganacsiga laakiin hadii lacagtaadu dhami aad ku shartagto wax walba ayaa dhici karo horno kuugu sheegay mar walba aad ganacsi ama lacag aad raadinaysid ku tasho ama ku xisaabtan wax walba inay dhici karaan ama dhici doonaan wallahi aamin hama aaminin barnaamijkani fakta hore aan saas u galay ilaa iyo hadda waxaan ka safe gareeyay $6,710 aamin ha aaminin barnaamijkani anigoo og anigoo maanka ku hayay inuu scam yahay oo indii laga leeyahay laakiin markii hore baaris saaid ah kuma sameynin laakiin mar walba hore aan kugu sheegay anigoo lacagta intaan la ka faa'iiday mar walba maanka waxaa ku hayay arintan inay isbedelayso sababtan ugu soo bandhigayna dhalinyarada ku xirin miirasho waxay fakta hore inay ka faa'iideystaan oo lacaga ay ka safe gareystaan hadii aadan lacag ka safe gareysan oo la faahdo macal faa'iida hal mar kooda celisay waa siyaasad adiga dheeshay laakiin siyaasada aniga idin la wadaago waxay tahay lacagta geli markay faa'iido soo dhacdana kala bar safe gareyso kala bar ku celi waxaan rajaynayaa inaad si fiican ii fahanto ugu dambeyn war ii dhammaadkiisa wax lacag ah ha dhigan crypto baba saacadan wixii ka bilowdo okay sidoo kale to website-yada noocaan oo kale to u shaqeeyna hadii aad ka taxadiri kartid oo siyaasadan ku sheega aad u gali kartid waa gali kartaa qorsheena muxuu yahay waxaan rabaa website-yada kale to oo no risk ah dadkii lacagaha hadda inta ugu xayirmeen in dadka kale to faa'iido ba ee lacag dakhli intaas ka badan ay ka sameey karaan waa hawl internet lacag waa ka sameey kartaa laakiin haniyad jabin waligaana qof hadalkiisa ha ku niyad jabin
waxaan arkay door janaal oo ku dhahay waxaan bilaabayna koors internetka lacag ugu sameyn kartid ee kale lacag isdiiwaan gelin ah bixi lacagta adiga ka rawaan ee keen ku dhahayaan me internetka keen dhahan ee ka sameeyaan adigana si free ee kugu baran waxaad halkaas ka dareemi kartaa lacagtaada inay u ooman yihiin aniga waxaan kugu bari doonaa si free ah kale aan wada faa'idne kale aan lacag wada sameeyne soo dhawaada saaxiibyal.